Maalin wanaagsan asxaabta waxaan maanta idinku haynaa waa Arduino Uno anagoo ku programinay in ay ku shaqeyso remote controlkaas oo aanu isticmaalo guriga Android Box tvda Android Boxyada tvyaasha loo isticmaalo ee laga daawado ciyaaraha iyo tvda kale ee channelada remotekiisu noocan yahay. Remotekan ayaan waxaan ka dhignay codekiisii ayaan akhrinay kadibna signalkii uu soo dirayay oo ahaa iftiinka uu soo dhex marinayay sidaan oo kaleeto. iftiinkaas isheena ma arki karto remote ka imaanaya laakiin kamaradu way arki kartaa. iftiinkaas wuxuu wadaa informationkaas oo ka tarjumaya numberkii aan taabanay ama buttonkii aan taabanay. waxaa dhacayso markaad button taabatid ama button ama 1 2 3 4 5 mid kamida markaad taabatid microcontroller ayaa ku dhex jiro remotekan. microcontrollerkaas ayaa encode gareynaya oo nooc kale u bedelaya codekii buttonkii kadibna kusoo gudbinaya iftiinkan IR-ka uu soo gudbinayo LED-gaas yarka ah. iftiinkaas oo codekii wada ayaa waxaa imaanaya receiverkan yariiska ah. receiverkan waa il camal oo kaleeto, waa noocan oo kaleeto LED-gan oo kaleeto yarka oo kale waaye. markii uu arko iftiinkan ka imaanaya remoteka ayuu iftiinkii wuxuu bedelaya macnaha 1 iyo 0 on iyo off. 1 and 0 gaas ayaa waxay aadaysaa microcontrollerka Arduinogan. Arduinogan ayaa akhrinaya codekii uu soo gudbiyay remoteka wuuna decode gareynayaa wuxuuna u bedelayaa hexadecimal ama binary ama decimal caadi ah sida aad adiga markaad codekaas sida haba adiga u rabtid. marka anaga waxaan ku programinay markii aan hadda number 1 riixo LED-gan cad in uu shidmo, markii number 2 aan riixana LED-gan gaduudka ah hadda waa cad yahay laakiin markii la shido uu shidmo leer gaduud ayaa ka imaanaya in uu on noqdo isna uu shidmo. haddii mar kale aan ku celiyo kan number 1 ayuu matalaya kana number 2 kan waa leer cad ayaa ka imaanaya kana leer gaduud ah. hadda waxaan riixayaa number 1 markaan number 1 riixo waxaa dhici doonta LED-ga number 1 aan ku assign gareynay in uu shidmo markaasa silent keygaan loogu talagalay TV-ga in laga aamusiyo ayaan anagana waxaan rabnaa inaan leerarka hadda ka aamusino oo ka damino. markaan silent-gaan riixo waxaa dhacayso leerarkii shidnaa way dami doonaan. tusaalahaan labadan LED hadda mid ayaa shidan, markaan silent-ii riixo waxaa dhici doonta in uu damay. number 2 ayaan riixi doonaa, LED-ga labaad ayaa shidmay, silent-ga ayaan riixaya haddana LED-ga wuu damay. waxaa dhacayso 2 ayaan shiday haddana 1 ayaan shiday, labadoodaba hal mar ayaan daminayaa. sidaas ayuu codeka macnaha projectkeena uu ku diyaarsan yahay. haddii aan information dheeraada kasii bixiyo sida diagramka aan codekan u sameynay waa sidan. inta waxaan ku haysanaa Arduinogii oo sawir ahaan ah. inta waxay leedahay 5 voltage, inta waa ground, inta waa 3.3 voltage, intana waa ground. 3.3 iyo groundkan hadda ma isticmaalayno, marka waxaan dhahnay waxaan haysanaa 5 volt ayaan waxaan ku xirnay ishii akhrinaysay LED-ga oo tusaale ahaan iftiinka akrinaysay oo tusaale ahaan ah ishaan. 5 volt ayaan ku xirnay 5 volt
ayaan waxaan ku xirnay 5 voltage si aan dab u siino. ayadii ayaan haddana waxaan ku xirnay ground negative-ka si macnaha ay u hesho 5 voltage iyo ground. output ayay leedahay. pinkan waa output. markii iftiinka uu arko ka imaanaya remote-ka, iftiinkii oo 1 iyo 0 ah ayuu inta kusoo gudbinayaa microcontrollerka oo ah Arduino-ga isticmaalayno. pinkiisa 11aad ayuu informationka ku kaydinaya, macnaha ku shubaya. Arduino-ga pinkan 11aad waxaan dhahnay waxa la wixii inta ka imaada noo akhri, noo fasir, kabacdina haddii uu la mid yahay hexadecimal noocaas ah tusaale ahaan 1kii waxaan dhahnay hexadecimal gooni ayuu leeyahay, 2kii hexadecimal gooni ayuu leeyahay. marka waxaan leenahay haddii hexadecimalka uu helay pin 11, pin 11aad ee Arduino-ga microcontrollerka ah, pinkaas hexadecimalka uu helay haddii uu la mid yahay hexadecimalka number 1 ah, macnaheedu waxay tahay LED-ga koobaad ee kan ah shit pinka 12aad noogu xiran. haddii hexadecimalka uu akhriyo microcontrollerka uu yahay midka ku beegan ama u dhigma number 2, waxaan leenahay LED-ga labaad shit. sidaas ayuu u shaqeynayaa. inta waxaan ku sawiray remote-kii oo tusaale ahaan ah, sawir ahaan ah. markaan riixno microcontroller gudaha ku jira ayaa informationkii bedelaya. LED-gan ayuu iftiin ahaan u gudbinayaa, kadibna LED-gan ayaa helaya oo IR receiver-ka la dhaho. IR receiver-kan informationka ayuu u gudbinayaa microcontrollerka wuxuu aqoonayaa in number 1 soo riixay, kadibna LED-gan number 1-ka ah ayuu shidi doonaa. haddii number 2 aan riixno sidii ay information kusoo baxaya, kan ayaa akrinaya informationka, microcontrollerka ayaa fasiraya, kabacdina wuxuu leeyahay number 2 ayaa la riixay, LED-ga number 2 waa inoo shidmaa. sidaas ayuu programka iyo barnaamijkan hadda u shaqeynaya. code-ka wuu iska sahlan yahay. haddii aan u imaano isagana waxaan ku haysanaa waa focus. waxaan dhahnay if IR waxaan dhahnay if IR receive decode result. haddii wax la decode gareeyay oo macnaha waxaan soo dhahnay encoder ayaa jiro oo ku jira remote-kan gudihiisa microcontroller. markii aan number 1 riixno encode gareynaya, annagana waxaan rabnaa microcontrollerka Arduino-ga ah in aan ku decode gareyno. marka waxaan dhahnay if IR receive dot decode result. haddii information aan decode gareynay serial dot print ku daabac resultiga value-geedu uu yahay hexadecimal. waxaan dhahnay resultiga hexadecimal ahaan noo daabac ayaan dhahnay. kadib waxaan dhahay if result dot value. haddii resultka la helay value-giisu uu la mid yahay 0x oo ah hexadecimal code-kan yarka ah oo u dhigma number 1, waxaan dhahnay digital write waxaad 1 ka dhigtaa pin 12 high, macnaha pin 12 on ka dhig. kan waa comments iska dhaaf, delay 1000 millisecond ayaan dhahay awal, laakiin xariijimo ayaan saaray, macnaheedu waxay tahay code-ka kuma dhex jirto hadda, ma shaqeynayso. waxaan dhahay marka if haddana result value is equal to, sidaa ogtihiinba number 1 ayuu kan ahaa, kanna waa number 2, marka way kala duwan yihiin. kan waa 27 28, kanna waa 27, kan waa F7, kanna waa F8. wuu kala duwan yahay code-ka macnaha. sidaas darteed pin 1 code-kan ayuu u dhigmaa, pin 2na hexadecimalkiisa waa kana. marka waxaan dhahnay if result value oo la helay value-giisa uu yahay sidan digital write pin 12 low. kan 2 ma ahayn, sorry, waa pin 12-ka meeshaan ka daminaynay labada. marka pin 12-ka marka aan soo shidnay inaan damino ayaan rabnaa. haddii resultiga la helay uu la mid yahay code-kan oo u dhigma silent key-ga
oo aan u isticmaalay inaan ka damiyo LED yaasha digital right pin 12 pinka 12aad ee ah LED-ga koowaad low demi ayaan dhahnay. haddana waxaan dhahnay if result.value uu la mid yahay hexadecimalkan waxaa shidaa ayaan dhahnay pinka 10aad shid ayaan dhahnay uu noogu xiran yahay LED-ga labaad. haddana si aan u damino waxaan dhahnay if result.value oo sidaan la mid yahay hexadecimalkan digital right 10 low pinka 10aad eber ka dhig ayaan dhahnay demi. haddaa aad fiirisid codekan 27D-ga u dambeeya hexadecimalkaas laba jeer ayaan isticmaalnay. sababta aan isticmaalna waxay tahay in aan labada LED isku hal meel ka damino. haddaan kan riixo labada LED ee shidnaan labaduba way damayaan, marka hal meel ayaan ka wada daminayaa laakiin laba meel ayaan ka kala shidayaa 1 iyo 2 ayaan ka kala shidayaa silent keygana waan ka wada daminayaa. kadib waxaan dhahay irreceive.resume waxaan dhahnay sii wad macnaha codeka si uu u socdo delay 100 millisecond 100 millisecond sug oo macnaheedu tahay number 1 markaan riixo 100 millisecond ayuu sugayaa, number 2 ayaan haddana riixaa. 100kaas millisecond waxaa loogu talagalay in number 1 iyo number 2 haddii laisla riixo tusaale ahaan number 1 aan riixday informationkii sii socday, number 2 haddana riixday markaas informationka wuu isku qaldami karaa microcontroller janis meelaha uu ku aqriyo. saas darteed 100 millisecond sug ayaan dhahnay oo ah inta uu codeka ka aqrinayo la diray. 100 millisecond waa wax aad u yar, markii waa hal daqiiqo hal second oo loo qaybiyey 10,000 waa hal second oo loo qaybiyey 10,000 macnaha 10,000 oo jeer ayuu macnaha shidmaya uu informationka aqrin karaa 10,000 oo jeer. marka intaas ayuu codeka ku ogyahay. sidaas ayaan macnaha microcontrollerka ku programnay ahaa Arduino Unoga. informationkan waxaan uga helnay serialkan ayaa noogu xiran aan ku programinayno macnaha microcontrollerka. LED waa kana labadii LED iyo kii optical view-ga ahaa ama IR receiver-ka loo yaqaan. haddii markale aan ku celiyo sidai u shaqeynayaan sidaa ujeediin labadii LED waa kuwaasa number 1 ayaan riixayaa waxaa daarmay LED-ga koowaad, number 2 ayaan riixay LED-ga labaad ayaa daarmay 1 iyo 2 ayaan dhahay labadoodii waa isla shidmeen haddana waa isla damiyey 2 iyo 1 labadoodii waa isla shidmeen haddana waa isla damiyey. hence ayuu ku egyahay barnaamijkan. see you later iyo kulanti dambe.